gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Soomaaliland 18 May ahna wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cad ayaa ka hadlay ilaa hadda sida ay u socoto qabanqaabada xuska 25 guurida ka soo wareegtay markii Soomaaliland ay Soomaaliya kala soo laabatay madaxbannaanideedii xuska sanadkan oo u muuqda mid si weyn loogu diyaar garoobaya ayaa guddida ay ku dhawaaqday inay kormeer ku sameyn doonaan 16 bishan qaabka uga socdo guud ahaan diyaar garowgu oo dalka waxaanay abaalmarin u ballan qaadeen goobaha si ballaaran uga qayb qaata xuska maalintan qarannimada gudoomiyaha guddidan qabanqaabada Cali Maxamed Waran Cad ee warbaahinta kula hadlayay barxadda hore wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu yiri waxaan markaa leeyahay dhammaan bulshada reer Soomaaliland haddii gudaha joogaan iyo haddii dibadda joogaanba waxaanu idinku sii dhiirinaynaa halka aan marinaysaan inaa ka sii kordhisaan diyaar garowga 18 May insha Allahuna inuu noogu dhaco si wanaagsan ayaynu rajaynaynaa gobolada dadka dibadaha iyo gudahaba waxaynu sameynay petition ama arji 1 milyan oo qof oo dhammaan gobolada Soomaaliland ay saxeexayaan oo aynu caalamka u dirayno oo ah kii muxuu ahaay aynu ku caddeeyeen dadka reer Soomaaliland ay dhammaantood goboladooda diyaar u yihiin kana go'an tahay Soomaalilandnimada cadawgeennana uu muxuu ahaay ay ku tahay ilwarra iyo naxdin markaa waxaan ku boorinayaa maanta oo jeclaan halkan uga soo jeediyo gudaha Soomaaliland dhammaan gobolada quruxda socota oo aan aad ugu mahadnaqayo dadka qurxiyay guryahooda hoteeladooda iyo goobaha ganacsiga inta kale wali u gunucsanaysa waxaan ku adkeynayaa ilaa bisha 17 haddii la yiraahdo in la kormeeri doono oo ay dhammaan dadku sida loogu diyaar garoobay intii aan wali samaysanin ay guryaha calamadii iyo muxuu ahaay leydkii iyo qurxintii muxuu ahaay ay magaalooyinka loo labisi jiray si muxuu ahaay ciid ay nagula qayb galaan in loo labiso oo muxuu ahaay la nadiifiyo oo bilicda la muujiyo oo quruxda guryaha dhaadheer ee horumarka 25 sano aynu gaarnay kamidka ah in muxuu ahaay la qurxiyo si degdega gudoomiyaha hadalkiisa si wata waxa uu yiri waxaanu kormeeri doonaa haddii la yiraahdo 16 bisha waxaana la kala siin doonaa dadku siday u kala haybad weeyeen ama ay u kala muxuu ahaayeen u kala dadaal bataan waxaanu siin doonaa jaaisada haddii la yiraahdo runtii ay mutaysteen waana bisha 16 kormeerka haddii la Maxamed Taajir Somali News TV Hargeysa Somaliland